مصطفى مصطفى لما عوي الصفا سيد الأنبياء مش عالم في الوفا كان في عطفه نيات الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب الاستنثار. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا توضأ احدكم فليستنشق بمنخريه من الماء ثم لينثر. بسم الله. وكتاب كان مختصر صحيح مسلم، وكتاب لما لم تجرنا كتاب الوضوء عشرة كان عو حكم الاوانا يا حديثك بقول لواتني اللحاد. باب الاستنتاء. فردين تبيا صنك الله فردين هي مركي لويسسان هي صنك بيا مركي للقوضة صنك بيا هالجليو كذب الاسكسي فردين هي الاسكسو صار هيو إن السنة هاي ونبي سمين جري عليه الصلاة والسلام أيوب باب كان كشيخيني. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فسولك إلهي وحيري إذا توضأ هدو ويسقى ذنهيو أحدكم مسكين هدو ويسقى ذنهيو فليستنشق حتى دارك oo biyaha marku gacmaha dhaqdo biyaha sanka ha ku shubo falyastanshiq hasan daarto biyaha sanka ku daaro meel ha ku taabto ha mariyo biminkharayhi labadiisi saldul min almaai biyaha xaggood biminkharayhi labadiisi sandul ama san labadiisi san لابدس سندل بيها حمريو ثم ليستنطر به سنكو بليي ليستنطر حقر ليو به سنك هكتر بحيو ليستنطر ايه فليخرج الماء من الانف ثم ليستنطر هتكفر ليو به وصنو ايان سيد جمهور زي خطو بعض العلماء بواجد كليغة هيلو لغشاري سندارشات لكن جمهور العلماء صنو ايه مركل ويستن هيو إلا القوضة صندار الشيطان كان بيها القوضة رأوه بيها صنك المريض. عن أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ذين وحيدي إذا استيقظ أحدكم واحد كينا دو كسو براروغو استيقظ كسو كعوكتو براروغو أحدكم مدكينا من منامه هرددي سهدو كسو براروغو فليستنفر حيث فرديو بيها او صنف قوغاضي ثلاث مرات سد حجير ويسم القصو قعقبكي قعمو تقام هيا ويسيسان هيا مركو ويسيسان هيا مركو قعمها تقو او للقون هيا صنف بيها قلين هيا صنف بيها ها قليو بيها كفر ديو واسكسو صارف كيف خير هذا سد حجير سد حجير محل فإن الشيطان شيطانك يبيته بريا هبينك على خياشيمه سنقله سح على خياشيمه سنقرره سح أيو برني شيطانك سنك أيو رح بريا مركزي بيها لقليو أو لصندارتو بيفيف ديرها لا سنة وابحر سجن وبحياء ومقر بسم الله يا سيدي ما يشوف كل جرين ووضع بتكسيب بيا كذا بجي زي أسرع حويا ويسدى يقويان كا يوحى سفيرا مر كان النبي عليه الصلاة والسلام نوش الشيطان كانوا ضدك قفك سنقرات سنكي سندلكي خياشمتي من خرينك وسمعا سندلكي الشيطان برينا سدى الشيطان سنكو وقرا الله أعلم إلا بكرنا لكن نبينا ونوشه عليه الصلاة والسلام سك استوى هو بريه وهو حوي هلك أيو ضد علاس كثارة فرجة إيه إيه عاج كورن
ayuu marka shaydaanka uu soo celiyay halkaas u galaa. Shaydaanka dee waxa weeyaan shaydaan iyo jiriim ibn aadam ma jira dambi nabigu dhiigga meeshu marayo buu qofka u maraa. Shaydaanku wax ruuxani oo waxa weeyaan la taaban karino oo jirka galo wa marka santana inuu galo waxa weeyaan jirka dhan buu galaa, madaxu galaa, dadku waalaa, waa uu galahay. Marka waxyaalaha loogu bartay karo waxaa ka mid a shaydaanka weysada, qofka marku jinka u taabto weysada ayaa badii la yidhaahdaa oo si fiican u sandaaro luluqo si fiican u weysayso ayd kursin waa lagu aqayaa. Marka meeluhu shaydaanka galahay oo dhan buu ka baxaya. falyastantir biyaha sanka ka fardhiyo salaada maraatin saddex jeer. Oo riwaayadan waxay la dheertahay marka luluqshada sandaarshada saddex iyadana inay sunno tahay. Saddex jeer sanka biyaha la dhaqo, lagu dhaqo saddex jeer luluqooda, ama hal mar luluqshadii sanka lasmariyo mar laisla mariyo mara waaxida laisla qaado sida xadiisan soo maray. faina shaydaana shaydaanka yabiitu wuu baryaa, wuu seexdaa, wuu baryaa calaa khayaashiimi khayaashiimi axadikum axadkiina sanduleelkiisa ayuu shaydaanka baryaa. Marka macno faa'iidada ay leedahay sandaarashada marku luqoona biyaha sanka la geliyo nadaafadaba maba ahe sanka uu yeelanayo, shaydaankana waa lagu eriyaa, shaydaankana waa laskaga eriyaa. Mar haddaad sandaarto luluqooto weysaysto beswa nashaad baad helaysa, shaydaankii baa kaa tagay, furjooda kaa tagaysa, ilaa mar dambe waxa weeyaan waa cibaadaysan kartaa. baabun alguru lmuxajaliina min isbaaq alwuduu. alguru biriirta almuxajaliina kuu la heban garay min isbaaqi lwuduui weysada dhammaystirkeeda ama fuulkeedu ka mid yahay, ama alguru bariirta almuxajaliina kuwa wejigooda bariirta leh, almuxajaliina xibnahooda la garay sida culimmadu fasiri jireen oo xibnahooda cadcad yihiin gacmahooda, lugahooda, wejigooda. gurigaas iyo muxajalnimadaas waxay ka dhalanayaan ka imaanayaan min isbaaqi lwuduui weysadoo la taamyelo tmaam wuduu weysadoo la taamyeelo si fiican. xadiiskaana soo socdaa sheegay annucaym bin cabdillaahi almujamiri ninka la yidhaha mujamir waa nin makfoox aada u shid jiray baa lii oo taabici ah oo abu hureyra talaamidiis ka mid a. qaala wuxuu yihi ra'aytu abaa hureyra, abaa hureyra ayaan arkay buu yihi yatawadaa isagu weyse qaadanayo oo faqatala dhaqay wajha wejigiisa dhaqay oo faaqbaqa taamyeelay alwuduu weysada weyse buuxda saddex xibinka soo dhaqay ayaan abu hureyra arkay oo faaqbaqa taamyeelay alwuduu weysada oo suu taamyeelayn waa sidaan soo socda. uma qatala yadahu gacantiisu dhaqay abu hureyra alyumna midgiis markuu wejiga dhaqay kadib gacanta midigta ayuu dhaqay xataa asharaca ilaa uu gudud galay fil cadudi cududa garabka oo xusulka ka koray laftan xusulka iyo garabka udhexeeya iyo cudud la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa ilaa xataa asharaca ilaa uu gudud galay weysadiisu dhaqahay oo xusulada ayuu dhaafiyay ilaa garabka laga gaaro ilaa garabka uu gudud galay macnaha weysadii garabka uu gaarsiiyey fil cadud. uma yadahu buu dhaqay uma qasala yadahu gacantiisu dhaqay alyusra bidixeed xataa sharaca ilaa u gudugalay bil cadudi garabka cududa garabka ilaa uu weysadi sharaca uu gudugalay macna awsala uu gaarsiiyey wey bil cadudi xibinta oo garabka la yidhaahdo cududa. uma masaxa abu hureyra waa masaxay biyuhu mariyey biraasi madaxiisa masaxa waa marmariyey bira'si madaxiisu marmariyey biyaha. uma qasala haddana waa dhaqay rijlahu lugtiisa alyumna midigta lugta midigta ayuu marka dhaqay abu hureyra xataa asharaca ilaa uu gudagalay ay awsala gaarsiiyey dhaqitaankii fi saaqi shinshaha ilaa shinshaha saaqa waxaa leedahay laftan dheero cirbka iyo jilibka udhexaysa la yidhahdaa ilaa shinshaha ama xoogdaha uu gaarsiiyey
oo dhaqitaankii ciribta keliya kuma gaabsanin ilaa jilibku ku dhowey labtan dheer oo shinshaa la yidhaahda ama xooga la yidhaahda ayuu gaarsiiyey lugti midkee. uma qatala rijla lugtiisu dhaqay abu hurayra alyusra bidixeed lugti bidixeed buu dhaqay xataa sharaca ilaa u gudu galay ee awsala uu gaarsiiyey fisaaq shinshaha ama xooga uu gaarsiiyey labada lugood buu saa u dhaqay. uma qaala abu hurayra wuxuu yidhi lee aniga igu yidhi buu yidhi markuu saa u weysaystay abu hurayra wuxuu yidhi haakadaa sidaan oo kale haakadaa sidaan oo kale haddaan u weysaystay ayaan ra'aytu arkay rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay oo yatawadau weysa qaadanay saasaan nabigatau weysa qaadanay arkay bu wa qaala wuxuu yidhi intaa markuu yidhi abu hurayra wa qaala abu hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam rasuulka wuxuu yidhi antum idinka ummadayow alquru kuwa wejibariidan baad tihiin alquru kuwa wejibariidan ay bayaadulwujuuh kuwa weji cadcad baad tihiin qururka bariirka waxaa lahaa neefka wejiga hore kacad ama faraska wejiga kacad inta kale midab kala leh alquru kuwa weji bariir baad tihiin kuwa wejigooda cadcad yahay baad tihiin almuxajaluuna la xiban garay oo xibnahoodana oo caddaantii uu gargaray oo koobay oo waxaa weye gacmihii intii weysada gaartay oo dhan ayaa caddaankii gaaray xiban garnaanta waxaa loo dhahaa xibantooda calaamaysa weye xibantooda tacjiilka waxaa la yidhahdaa caddaanka taxjiilka caddaanka gacmahii lugaha ayaa la yidhahdaa waa sida faraska wejigana kacad markuu weji keliya kacad yahay waxa leedaha qurur bariir baa layidhahdaa markuu haddana uu ku darsado lugaha labada lugood hore labada dambe haddana markuu kacad yahay iyo qurur iyo waxa layidhahda muxajal baa layidhahda waa la xiban garay maanaa xibnihiisa la caddeeyey wey la xiban caddeeyey kuwa wejigoodana cad yahay xibnahoodana ay cad yihiin baa tihiyo mar qiyaamata caddaantaana waxay ka socotaa min isbaaqil wuduui weysada taameelitaankeeda macnaa xibnihii oo aada weysada gaarsiin jirteen oo dhan baa qiyaamo caddaanaysa wadacaday noqonaysa wejiga inta biyaa gaarsiin jirteen madaxii meel kastoo biyaa gaarsiin jirteen qiyaamo astaan wey oo umadda nabi maxamed lagu garanay calayhi salaatu wasalaam oo weysadii baa yaa ka nuuraysay jirkooda. nabigu markuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam faman istadaaca qofkii awoodo minkum idinkiidan ka mid ah qofkii awoodo oo marka biyo iyo u haysto iyo waqti faliudal ha dheereeyo qurratahu bariirtiisa ha dheereeyo oo wejiga si fiican biyaha ha u gaarsiiyo inta waajibka wareegan maaha fooda kor kala soo qabta dhinacyaha naftooda waxay ku daro meel walba dhinacyaha ku daro ilaa hoos gadka mar ha gaarsiiyo bariirta ha dheereeyo macnaha inta hadda ugu cadaado wejigiisu wada cadaado faliudil ha dheereeyo qurratahu bariirtiisa iyo wejiga si fiican biyaha u gaarsiiyo ayaa lagu wadaa iyo wa taxjiilahu ha dheereeyo xibnihiisa xibna cadaynkiisa xibna garitaankiisa wa tacjiilahu xibna garitaankiisa amana xibna cadaynkiisa xibnihiisana si fiican gacanta ilaa garabka gacmaha ilaa garabka lugaha ilaa jilibka ku dhowaan sa dhow marka wadaasna u wada nuuraan. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الهي رسولك يا اتى وحو تغي المقبره قبور وقبور بقيع ومسك النبي كاغيالي واصحابه اي كاسنايين ايو النبي زياره او تغي الى زياره القبور وسنه الدين سرى تحيين لو تغو او لو دعين ايو ميشا لو دعيسانايو وسنه haddii si sunni ah loo ducaynayo haddaan laga maata la dhawaafaynin ama waxyaalo kale lagu samaynayo ama la dharbax ma lagu qaylinayo hataa nebigu wuxuu tagay almaqbarata qubuurkii madiina ayuu tagay saxaabu ku aasanaayeen ziyaaruhu u tagay fa qaala wuxuu yidhi oka aadaabta ziyaarada markii alqubuurta sida loo salaamayo dadka kale way ka duwan yihiin muminiinta kuwa nool way ka duwan yihiin kuwa dhintay salaam goonay leeyihiin laakiin inta hore way ka siman yihiin wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam asalaamu calaykum buu salaam uu la hadlay asalaamu calaykum macnaa inaa nool yihiin dadka qabri ku jiro
in ruuxdooda qabriga ay nooshahayo ay maqlaysaa daliil u tahay qadaab kale la qadaabay. Assalaamu calaykum buu yidhi, daara qowmi mu'miniina, daara yaa daara qowmi mu'miniina, qowm mu'miniin ah daartoodow. Iyaduna gurigoodu way dadka dhintay, guryahoodu waa qabuurtu way. Wainna annaga dadkeena nool haddaan nahay, insha allahu allah hadduu yidhaahdo bikum idinka ayaa laaxiquuna idin soo heleelayna, waa idinka daba imaanaynaa annagana. Geerida lama horaan, qabriga waa lama horaan. Laaxiquuna ku idin soo heleelaya baan nahay, idin soo dabagalayo. Nabigeenu wuxuu yidhi markaa, wadidtu waxaan jeclaaday buu yidhi annaa annaga qad ra'aynaa inaan aragno ikhwaananaa walaalahayna, walaalahayna diinta inaan aragna ayaan jeclaan lahaa buyuri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu asxaabtii nebiga la socotay waxay dhaheen, awalasnaa sooma nihin, annaga hadda kula joogno ikhwaanaka walaalahaa sooma nihin yaa rasuulullah rasuulka allah, annaga imi kula joogno asxaabtaada soo walaala diinta aan soomanin, walaalaha diinta sooma nihin. Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal iskaba dhaafa idinkana walaalay noqotaan, antum idinka asxaabii saaxibadeedi saxaabteedkiina waa isla jirnaa, wa ikhwaanunaa walaalahayna alladiina kuwi weeye lam yatuu aan imaanin bacdu, weli waa dadka weli aan imaanin oo muminiinta gadaalka imaan doono way, dadka gadaalka imaan doono way muminiinta muslimiinta dambe asxaabteedi kadib dadka imaanayo kuwaas ayaan walaalo diinta ku nahay adiga asxaabteediin. Qaaluu asxaabtu waxay dhaheen, kayfa tacrifu see ku garan man lam yati qofan imaanin bacdu weli oo min ummatika ummadaada ka mid ah yaa rasuulullah rasuulallah, qofan weli imaanin oo ummadaada ka mid ah see ku garan oo mar oo walaalaha leedahay. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi, ara'ayta bal ka waran, ara'ayta ay akhbirnii way, ara'ayta bal ka waran low anna rajula nin lahu, ninka hadduu leeyahay khaylun fardo gurun bariir leh oo muxajalatun la xiban garay oo xibnaha ka cadcad way, qof hadduu faras wejiga ka cad xibnahana afarta lugoodna ka cadcad qoobabka ka cadcad hadduu qof leeyahay muxajalatun la xiban garay oo cadaan lagu gargaray oo lagu koobay, bayna dahraaney hadday dhex joogaan khaylin fardo oo duhmin madow oo buhmin madow wadu daray, bayna dahraaney khaylin farda hadduu dhex joogo, fardaas ay u dhex joogaan fardahaasoo duhmin oo madow wadu u daran yahay oo buhmin oo madow wadu sii daran yahay, waa isla madowga leewa madowgooda sii daran yahay, farda madow oo aada u madow, hadduu qof looya farda bariir leh oo wejiga iyo kacdcad qoobabka kacda hadduu farda caynkaas uu leeyahay, fardahaasna ay dhex joogaan farda kale oo aada u madmadow meelna aan ka cadeen oo astaan iyo calaamadba lahayn hadday dhex joogaan, alaa yacrifu soo garan maayo, miyuusan garanaynin khaylahu fardiis khayla rajul, ninka fardihiisa ay bariirti leeyihiin wejiga qoobabka kacad yihiin fardaha kaletoo kale ka garan maayo, uu ka garan kuwiisoo qoobka ka cadcadihiin wejiga ka cadcadihiin oo ka socon calaamad iyo astaan bay leeyihin. Qaaluu asxaabtu waxay dhaheen, balaaha yaa rasuulallah rasuulallow, qofka fardihiisa ay wejiga iyo qoobabka ka cadcadihiin fardaha kale uu ka yaqaanaa oo madmadow. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fainahum dadkaahan diinta walaalo ku nahay oo ummadayda ah yaatuuna way imaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaama quran ayagoo wejiguran ayagoo bariir leh oo wejiga ka cadcad oo muxajaliina la xiban garay oo xibnahoodana cadaan leh min alwuduui weysada xaggeeda. Marka saasaan caaqar u garan buyuri ummadeed weysidayaa wejigoodii gacmood ka cadcad dad kale ummadaha kale waan ka garan. Markaasuu nabigeen intaa wuxuu ku daray, wa ana aniga faraduhum caleeliyahoodaan ahay ama caleeliyahooda kii u hormarayaan ahay, caleeliyaha ninka waxa la yidhahdo xoolaha
markii ceelkan la geeyay la rabo ninka hormaro darki iyo sii sameeyo meesha xoolaha biyaha loogu shubo iyo oo maarata geedaha qaarka uga dhiso kadibna haddii masalaha loo saarayo haddii baraad meel loo dhita haddii dhoob loo dhita ay tahay si hadba duruuf gato ninka sii hormaraa leedaa ceelka xoolaha ugu hormara maahkan saxankana maahkan waa sada ceelka ugu gooniya waana aniga faraqhum baana ceelalyahoodaan ahay cala alxawdi xoodka dalkeeda jannada qiyaama ana ummadeeda kii ugu hormaraayaan ahay markaasuu nebigu wuxuu yihi alaa dadow baraaruga layudaadanna waa la reeb layudaadanna waa la celinayaa waa la celinhayaa mise waa la afqawahayaa sida culimada dhiga afka ayaa usha loogu dhufanaya rijaal rag baa laga afqawahayaa layudaadanna waay layumnacanna waa laga reebahayaa waa la ganfuur dhawahayaa rijaalun rag an xawdi darkeed rag baa darkeeda inay biyaha qiyaamada ka cabaan markay damcaan yaa malaa'igta ka celinayso afka usha loogu dhufanaya laga celinayo kamaa yudaadu lbaciiru sida neefka geeriga loo celiyo addaallo oo baadida ah sida neefka geeri oo baadida ah haddii xoolo jirti lasoo orooro ceelka ay qoladan u waraabinayn qol walba iskaga erinayso saasoo kale loogu celino markaasaa markay taa dhacdo buu yidhi unaadiihim waan u naadinayaa him rijaasha unaadiihim raggaas oo xoogkayda laga celcelinayaan u dhawaaqi waxaan leeyahay alaa baraaruga hrumo alaa hrumo bal kaalehe kaalaya kaalehe kacaba kaalehe kacabaan leeyahay fayuqaalu waxaa la odhan malaa'ig way la hadlayso waxay leedahay malaa'igtii innahum kuwaan oo xoogkaada jannada laga celinayo qad badaluu diina diintii islaamkay bedeleen bacdaka gadaasheeda waxaa xoogkaada jannada looga celinaya ta diintii bedelay oo sunadaada ka tagay oo islaamkii ku dhaqmi waayay cilmaaniin noqday ama cuskaad noqday daalimiin noqday ama gaalo noqday waay diintii bay bedeleen saa darteed nin diintii soo bedelay islaamka kusoo dhaqmi waayo xoogka jannada marka ka cabi maayo marka saa la ii sheego faaquulu waxaan leeyahy buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dhahayaa suxuqan suxuqan baan dhahayaa suxuqan ay bucdan bucdan waay suxuqan xugaan suxuqan xugaan suxuqan saxaqa allaahu allah fogeeyo suxuqan xugaan suxuqan xugaan allah fogeeyo allah fogeeyo aan leh meel fog allah geeyo saxiiq makaanin saxiiq qur-aanku leh saxiiq albaciid wa allah fogeeyo aan leh marka ad muhimada hadda xadiisku waxa weeye weysada in xibnaha si fiican weyse buuxa in la weysaysto oo wejiga meela dhaadheer la gaadsiiyo gacmaha meel dhaadheer la gaadsiiyo meel walbaba la dhaadheereeyo weysada aad ay wanaagsan tahay qiyaamo ayaa qofka ayaa wejigiisa intii weysada gaartayba ilaahay u nuurinayaa nebigeenana ummadiisa saasuu ku garanaya baabun man tawadaa qofkii weyse qaato oo fa axsana wanaajiyo alwuduua weysada baabkiisu weyn yani kufira lahu maa taqadama in dembigiisa hore loo dhaafay qofka si fiican weysaysto way si wanaajiyo ilahay dambidhaa buu siin an xumraan waxaa lagu wariyay mawlaa cutoon binu cafaan ahaa cutoon binu cafaan kii uu xoreeyey ah mawla ay muctaq way cutmaan binu cafaan kii uu xoreeyey ah waxaa lagu wariyay ana cutoon binu cafaan sayidina cutoon binu cafaan radiallahu canhu ayaa dacaa wuxuu u yeeray biwaduu'in weyse qaad buu u yeeray bii weysaha lii keenuu yihi fatawadaa sayid cutmaan waa weyse qaatay sida u weyse qaatayna waa sida tan yacni marba saxaabi ba sida uu u weyse qaadanayo soo weysada nebi ka sheekaynay ayaana loo sheegaya jaabir baan soo marnay cabdullahi bn cabaas baan soo marnay marba abu hurayraan soo aragnay waxaan kale soo aragnay saxaabigale cabdullaahi bn zayd baan soo aragnay mid walba wuxuu nebigu ku arkay buu noo sheegaya marka bal sid cutmaanu fiiri si u weysaysanayo soo weysada nebiga jeelahayo fatawadaa waa weyse qaatay fatawadaa marka fasirkeeda waa sida tan faqatala wakafaadata wataqiib baa lihaha faqatala wuxuu dhaqay kafay calaa calayhisa talaata maraati saddex jeer kafay labadiisa calaa cala ayuu saddex jeer dhaqay waa saas weyn la gacmaha calacalaha waa meesha
oo gacmaha xibnaha khidmada badan way meel kastaa lagu taabta wax kastaa lagu qabta aada bay u wasaq qaad badan yihiin aada bay u jeermi qaad badan yihiin marka maadaama iyagana wejigii xibnakan lagu dhaqan la rabo iyagoo soo koray dhaqtaan dal meel la saara calaa cadowu saddex jeer iska dhaqay uma madmada waa luluqooday sida cumaan wastanqara waa sandaaqay sanka ayuu biyaha ku shubay uma qatala wuu dhaqay wajhu wejigiisa halaaa maraata hadaa madmada wastanqara saddex jeer lama dhihi sida cumaan saddex jeer ma sheegin laakiin abu hurayra kusoo marnay sooma abu hurayra saddex jeer inuu soo sheegay inuu marka uu dhaqay oo xadiiskan soo marinay oo xadiis abu hurayru ahaa sad marka wuxuu yihi uma madmada wastanqara uma qatala wajhu qatala sida cumaan wuu dhaqay wajhu wejigiisuu dhaqay talaata maraatin saddex jeer uma qatala yadahu gacantiisuu dhaqay alyumna midigta gacanta midig buu dhaqay ilaa lmirfaqi ilaa xusulka talaata maraatin saddex jeer uma qatala yadahu lyusra gacanta bidixeed buu dhaqay midla daalika saas oo kale iyadana saddex jeer uma masaxa ra'sa madaxu biyaha mariyey madax ayuu biyaha mariyey uma qatala rijlahu lugtiisa ayuu dhaqay alyumna midigta ilaa lkacbayni ilaa labada anqow laga gaaro talaata maraatin saddex jeer uma qatala yusra gacanta lugta bidixeed ayuu dhaqay midla daalika sidaa oo kale marka lugta bidixeed uu dhaqay lama sheegin yaani dhegihii lama sheegin dhegihii biyaa la marinaya ilaa hadda ma hayn saa darteed ilaahay waa sunu waay ayga waajib maa sunu waay axaadiistuna way noo imaan doontaa marka uma qata uma qaala wuxuu yihi sid cuhmaan wuxuu yihi ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam rasuulkan arkay tawadaa asagoo weyse qaatay naxwa wuduu'ii ay misla wuduu'ii weyse qaadkeeda hada kana oo kale naxwa wuduu'ii weyse qaadkeeda kana oo kale naxwa ay misla wuduu'ii uma qaala rasuulu llahi sal allah alay wasalam nebiga markuu sidaa haddaan u weysaystay intuu u weysaystay buu nebigu wuxuu yidhi man tawadaa qofkii weyse qaato naxwa wuduu'ii misla wuduu'ii weysadeeda oo kale hadaa kan ah saas u weys qaatay oo kale qofku weyse qaato uma qaama istaago salaad u istaago oo farakaca rukuuco farakac ay sallaa waay farakaca rukuuco iyo sallaa tukado rakacteen laba rakacdo salaa sunnaa tukado laa yuxadisu asagoon uga sheekaynayn fiihimaa fi rakcatayni labada rakacdo dhexdooda nafsow naftiisa waxba uga sheekaynaynin arrimo adduunya iyo waswaas iyo wax kale aan galayn oo khushuucu ku tukado naftiisa oo waxba aan uga sheekaynin meelo kale ka fikirin wax kale aan maanta waswaas kala galin sidaas qofkii yeelo gufira lahu waa loo dhaafahayaa gufira waa loo dhaafi lahu axadkaas maa taqadama wixii horeeyey min dambi dambigiis wixii dambi horey u sameeyey ilahay waa ka dhaafay gacdiisku cusliil u yahay weysadaas in sifiican loo wanaajiyo dambadhaaf baa la helaya weysadii dambadhaaf bay leedahay qofka hadduu sifiican weysado dambigiis hore o dhan ilahay waa u dhaafay dembiga hore la sheegayo waa dembiga xaqaa'iqda dembiyadii yaryarka waa ama dembiyadii waaweyna xoolaha dadka dhacday iyo zinada samaysay iyo khamrada cabtay iyo dadka dishay iyo kuwaas tawbay u baahan yihiin tawbakan rasmi u baahan yihin qaala ibnu shihaabin ibnu shihaab wuxuu yihi oo ruwaata xadiis ka mid ah wa kaana culamaauna culammadeena waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda haada alwuduu weysadan asbaqu maa ugu kaamilsan waay yatawadau bihi axadun qof uu weyse qaato lisalaati salaad weysadan sid cusmaan sidaan hadduu u weysaystay saddex saddexda iyo meelaha qaar haraal meelna saasoo kasaan u weyse qaatay waa asbaqulwudu akmalu maa yatawadau bihi axad qof intuu weyse qaato ka ugu kaamilsan oo ugu taam aawey lisalaati salaad la weysaysto an xumraan xumraanna waxaa laga wariyey qaala ana cuhmaan cuhmaan bin cafaan xumraan anigaan soo marnay wey waa xumraan mawla cuhmaan bin cafaan waa xadiiskan kii hore haddaa soo marnay ana cuhmaan radia allahu canhu sayidina cuhmaan qaala wuxuu yihi
qaala rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam, rasuulku wuxuu yidhi man atamma alwudua, qofki weysada dhammaystiro, atamma taamyeelo kaamil yeelo, atamma ay akmala alwudua weysadiisa qofkii kaamilo si buuxdo weysaysto, kamaa amarahu allahu tacaala sida ilaahay faray qofku u weysaysto, sida ilaahay faray aayaday ku cadday suuratu nisaa iyo suuratu maida way sheegaya faqsil idaa qumtum min asalaati faqsilu wujuuhakum waydiyakum min almaraafiq wamsaxu biruusikum waarjulikum ila alkacbayn wataasuya sida weysada qofkii weysata ama sida qur-aanka sida ilaahay qur-aanka isku faray qofki u weysaysto fasalawaatu salaadihii almaktuubaatu ay mafruudaatu la farada yeelay salaadaha faradkoo marka weysada uu ku tukado kafaaraatu dambadhaafayaal waay limaa baynahunna inta u dhexay baynahunna bayna almaktuubaat bayna salawaati almaktuubaat salaadaha faradka ah dhexdooda wixii dembi qof uu sameeyo ilaahay salaadahaas iyo weysadaasuu ilaahay uga dhaafayo saasuu hadduu duur ku weysaysa duurii salaad socontii u dhexaysa ee lasoo dhaafay dembi uu sameeyey salaadaa duhur maal weysadeeda qofka lagu dhaafa casarka hadduu weysaysana casarka duur wuxuu dhexaysa maqrabka hadduu weysa maqrab iyo casar wuxuu dhexaysa sidaas weeyaan hadba salaada aada weysaysanayso waqtigii ka horreeya wixii dembi aada samaysay weysadaasuu ilaahay kugu dhaafayo salaadaas tukatay waa kafaaraatu limaa baynahunna salaadaha dhexdooda wixii dambdhaafa ah ayay kafaarada weysada iyo salaadaha u yihiin عن عثمان وحال قول سيدنا عثمان بن عفان قال وحر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كان مغلى يقول دوله من توضا قبت ويتقات للصلاة صلاة ويتقات فأطبق تاميرا الوضوء ويسد تاميرا ثم مشاق تعود إلى الصلاة المكتوبة إلى صلاة صلاة وصعود صلاة المكتوبة المفروضة لواتب يالي قبكي أدنى الصعود وفصلاة كذا صلاة مع الناس ذاتك لتكذا أو شكراوي أو مع الجماعة جماعة المساجد كذلك تكون لا تكذب أو في المسجد أما مساجد كل أحد تكذب كذلك جماعة لا تكذب غفر الله له إلهي وهو لاقى ذنوبه ذنب جيسا ويسدى وطامك في صلاة أو جماعة لا تكذب لما نعرف كثير لك عليها لكن لو الغير لا تكذب لا لها تكذب لما كده لا تكذب أجلك هي لما نعرف كثير لك مركة لابد مركة الويرة هي على الصلاة ما لك ويرة وإلى حق من الصلاة اللي قاعدة يري سوعة ساسا لربا دادو حاطي تشارع يدي إلى الأميد اللي لغو يدي مولا عيد كتكنا سحمها وين مسجد في مادان باب إسباغ الوضوء ويسد أولا تاميرا على المكاريه وقت النعابك وقت جنبت أي نعابك هاي ويسخات أي قبوبي وحاط نعابك يقول ويسيستو وحويا وكذلك الرباط حديث وما من دون ذنب لك وين وين عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله الا ادلكم ذو ميدان تطا على ما يمحو الله الى يقطع عز وجل به ما الخطايا تنبيه الخطايا تنبيه الى يقطع فيه او يرفع قرير به ما الدرجات فدون كان الى درجات جنه قصين هي ميدان شيغا قالوا أصحابه إذن بلا ها يا رسول الله سوق الله نوشيك قال النبي ذي نوحي لي إسباغ الوضوء ويسد ولا تعمير سبه وحد الله ويسده ولي على المكاري على وقت المكاري وقت نفس معرفة كحشادة إيه وقت إيه وقت الطحن إيه كنتو وغيوب نفس إيديد يسو قف في سفه عن ويسد وحد ويسده وتاسو يعني إلى يوم قدام دافع كسير الدرجين وهو قريلا يوم وحاول كو إسباغ الوضوء ويسيل التامياروي على المكاري على وقت المكاري وقت نبت النعبة ودم دافع درجة الوهلا وكثرة الخضى في اللابقات أو البديوي الخضى في اللابقات أو البديو إلى المساجد المساجد اللي هو اللابقة هذه هذه جل غفر المساجد وربوز وتقرن وبردز وبردز وقرن يوم مروس عضو مروكي مانا يوم خاصنا الزمدافع وحلالها هي درجة وعقل الزمدافع درجة الوهلة يا إلهي أكيسة وانتظار الصلاة صلاة للسوقه بعد الصلاة صلاة كذب صلاة مكة سكتو أدنا إلى صلاة الكلاء المساعدة كل نجاته السكتوه سلام مغرب المسكتين إلى عشرين المساعدة سكتو وهدنا عشاء المساعدة سكتو أيضا الزمدافع درجة إلى أكيسة الوهلة
وانتظار صلاه الصلاه السويتان جيروي بعد صلاه الصلاه كتب للسبوع نبي محمد عليه الصلاه والسلام وحر فذلكم كينا وكاسا ويسدا يطلب غاتم سايت لو بنيو صلاه الصلاه السبوع فذلكم كينا وكاسا الرباط ونجاشوي نجاشو او دفيس كلو نغادو يا الذين امنوا اصبروا وصابروا والرابطوا لله واتقوا الله والنجاشو من الخير كلو نغادو دفيس الخير كلو نغادو اجل بدن با لغا هلا باب تبلغ الحليه باللذ ويجارسا اي قرحد تبلغ الحليه اي الزينه قرحد ويجارسا افضل مؤمن كان قرحد سي وجهي سي غعمي سنور كود وهي غارايا حيث مال يبلغ غارو الوضوء ويسد قال المشي ويسد ادغاديتو نور كان قيامه فهمنا هذا نور احيان ما انت قيام حلقا سو غارايا ذات غاويتو مال غاوا له نور يسد هذا مدى ديرتو انت ويسد قيام كده غاري ودا وي نور يسد قيام عن ابي حازم حازم وحلغوري قال وحلق وان تبعيا كنت وحنا هاب خلف ابي هريره أبو هريرة جداشي سمع خلف أي وراء أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة أيام جداشي زقوق بنا وهو أبو هريرة والحال هو أبو هريرة يتوضأ ويسقاضا حيو للصلاة والصلاة أبو هريرة والصلاة ويسقاضا عند داش فليب هو مقير سنة سدو ويسقاضا حيو فكان أبو هريرة وحوها يمد كيسا يده قعن تيسا قعن تمر بطلق حيو جعلت كل هذا حتى تبلغ الى جعلت اي جارتو ابقه كالكشف جعلت كلها الى كالكشف ستاتو الى دولة الى كالكشف الى اي مات اي جارتو نركو يزن اي مات الثلاث جعلت كالكشف حتى تبلغ الى اي جارتو ابقه كالكشف اما الشير تريسا نمكو يقام ماشا ها الفهم شيطان وليد هذا وكلكشن وليد هذا إلا قعنت إذا ويسو داري يعني معنا إلا وحوين كلكشة ما قلن كأيو قارتين فقلت له أبو هريرة وحانو ربي لي يا أبا هريرة أبو هريرة ما هذا الوضوء ويسيدا محيطة ويسيدا محيطة أنا ويسيد إلا فصلة أنتم بقران كارمني ما في فقصلوا وجوهكم إلى المرافق ما نرنيه ويسيدا وادلا كل كش جرتين يسوع محيطة فقال أبو هريرة وحيدي يا بني فروق بري ورقل دين وغير بني فروق لي رحضو أنتم إذنك ها هنا ما شوكتين وغير بني فروق إذنك ما كان شوكتين ومكا ويسيدنا همي أكيتين لو علمت فدان وغان لها أنكم إذنك ها هنا هل كان جرا شيدي إنا ساكن فينا في السنة إسان هدان أغان لها ما توضعتم هو يتقاتين هذا الوضوء هو يجدا ويسان قارسة هو يسيه هو يسيتين سيد بني فروق ذو محياء بني فروق ذو حوروا نمن أو أسر كود عربا هايو ونبي إبراهيم فروق نبي إبراهيم ويرو قريبا لغشي مرك إسماعيل يسحاك كذب الميس المكمدة ayaa loo sheegaa marka cida wiil furuq la dii jiray weyna Ibrahim ka tirsada marka dambe farciisa aad u batay oo waxa weeyaan hada dar badan gaalay ahaayeen qaar ma tiicna u tabeen Ibrahim waxa ma dhaweyn qaar kood marka dambe waxay noqdeen mawaali dad adoomaan leeyahay oo weyn dambe yeelale ay noqdeen dad mawaali leeyahay oo shuhala دين وحقق قرن إليه حيان مركا أبو هريرة مركا لمن كان مغون تلحين واسوق السلاء ويش السنة حتى أركان وهو ملايين إني قد إيضان ومركا وحن واجبهن واجب وقاطع وأنا قعمت تقطان كير إلا فسلك واجب أطمع لمن كان ذلك في جهلا ويوحي أبو هريرة إلا ألقى قعمت كده غزنش مركا وحو وحقوق قاتم قوم ملايين إني خد إذان ومكة وريران كارب ماي ويران إلى كريش إلى وحق إلى شيرتو ولا دقة إني دحام بكبة غير مكة وحيري هذا إذا كان وحيري هل كما تشوفين
daawadaan lahaa inay idinka daawanaysaan saa umuhi jirteen oo haddaad aqoontooda ka gaabantay maadaama tihiin inta waajibka keliyan ku gaabsan lahaa. Haddii kale sunnada haddaan ku daray oo waysi kusha dheeray waxaa laga yaabaa dadka jaahiliina tihiin inaad waajib u malaysaan ilaa garab qofkaa la gaarsiinay, laakiin haddaa ogaan lahaa inaad joogtaan ilaa inta waajibka ku gaabsan lahaa. Saasuu leeyahay marka dambe u sheegaa marka halka waxaad ka qaadanaysaa xadiidka dadka hadde waxa weyaan dadka in mustawahooda lagula socdaa la qaba dadka culimada ama dadka ducaada fal walba mustawahooda ninka jaahilka oo iska cusub oo isaga diinta waxaa looga sheegaa inta waajibka inta daruuriga ayaa loo sheegaa hadhow tarka tartiiba marka inta kale looga dara dig kale wixii dhan haddaa hal mar u wada qaadiso waa ku kala wareera ama waajib isunu kala garan weyna ayuu sheegay niminka reer bani faruuqa wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay khaliilii wadaygayga saaxibkayga waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ka maqlay yaquulu asagoo dhahayo tablugu way gaaraysaa alxilyatu billata ama quruxda min almu'mini qabka muminka quruxdiisa iyo nuurkiisa maalinta qiyaamo xaysu meel ayay gaaraysaa billada ama quruxda dilaalka xaysu meelo yabluqu lwuduu weysada ay gaarisa waxaan saa ugu dheeranayaa buu wuxuu ihi halkaa nabiga waxaan ka maqlay nin walba weysada meeshuu geeyo in qiyaama nuurkiisana uu gaarayo weysada taasaan u dheeray buu leeyahy. Baabu man baabkiisu weeye taraka ka tagay mawaadica meelo alwuduu weysada ka tagay shayan shay ka tagay oo hasala wuu dhaqay oo wacaada haddana salaad salaadee soo celiyey. Man taraka min mawaadici lwuduu'i weysada meelaheeda shayan qofkii ka tagay oo hasala wuu dhaqay oo wacaada salaad salaad meel buu ka tagay hadhowdii markuu tukaday kadib u arkay adoo tukatay waxaa arkay weysadii haddaa soo weysanaysaba lugta dhinacaan ba inay iska qalaalan tahay oo meeshaa maa daquu weysa barat ma arka meelay ka tagaan hanqawda lugta hoosteed lug dhinaca mahuu taaqaan qaataan biyaa kore loogu shuba. Marka hadhowdi markii uu tukaday buu ku arkay lugtii inay qalalan tahay maxaa muxuu noqonay marka weysadii lagu soo celiya oo lugtii la dhaqa salaadii ka dambaysay salaadii lagu tukadayna weysada abirkeed salaadii lagu tukadayna abir waay waya idan lasoo celiya ilaa haddaan weysada ansixin salaada ma ansaxaysa markii weysada ansaxadan bay salaada ansaxaysaa. فيري حديث كان مركز هو الرمايو عن جابر وحلقوا رضي الله عنه قال أخبرني عمر بن الخطاب وعيش غيب وجابر بن عبد الله الصحابي الجليل وعو سيدنا عمر وعيش غيب أن رجلا نمبا توضأ ويتقى سي وزمك النبي عليه الصلاة والسلام فترك منك وحكتك موضع ظفر عج كبدر كير عجيرا يرشبك الله oo calaa qadamhi cirbtiisa uga tagay dufrigu cijada mawdica dufrin qadar qadara mawdica dufrin cijo oo yaro saas loo gooyey inta la dhaara in la eg ayuu wuxuu uga tagay calaa qadamihi gumadiisa ama cirbtiisa nebigaana u jeeday faabtarahu nabiyu sal alla sala nabiga arkay u ninkiis faqaala nabigeenu wuxuu yihi irjic noqo ku celi weysadii فأحسن وضوءك ويسد هذا حقاج ويسد كل مقام حتى ويسد حقاج مكا ما حبا حبك ماشو كتغي ماشو كصب الله هدي هدي وجهك ما يلقى ماذا كتغ تويسد هدي طب الله وجهك رب الله ماشي حالا يتمحي كتغ مين وين ويجي ستا هدي اي لغة لأيهين لقد ما يلقى ماذا كتغ تي مقدم بلغاتي يمالوش هدي ماشي لقد ويسد ماشي قدام يسمى ماشي لأينا غيسا ila tartiibta weysada in la ilaaliyo waajib weye marka tartiibta day dhamaaday meesha in laka wadi saas wey haddii gacma ay tahay meeshaas i waxay ka dambeeya dhaqaysa ilaa gacma irjic noqo faxsan wuduuaka weysadaada waa naaji
فرجع ننكي ونغضي ثم صلى واتكري وصاس وين غبت ذو ويسر كالا يتنطع وين ويسر هكا جاء كذب سكرا باب ما كي باب كي سوى يكفي قفلا من الماء بيها في الغسل الغبيس كي والوضوء ويسر قدر محا انتابا وقدر كي له قبيستا قدر كي له ويسقى طبيع عن أنس وحلقور رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ذا نوحيري قال أنس وحيري كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ذا نوحوها يتوضا في قوه ثقافه بالمد بمقدار المد قام بقدر كذا وبيع أي النبي قوي سنجري ويغتسل قوي سنجري بالساع سوس بيع قدر سوس بيع أي قوي سنجري إلى خمسة أمداد إلى شن قام بيع أي النبي قوي سنجري قطن كهذا وحاول جزيرة عربية مكة بيرة تتسي ويسيد قوم ببيع قوم ببيع أنا كوار كعمها تنقوم في لبنو مري قال كنا وحاول برنا بيدار كهو برنا قبه عركة تبريس كفراء يساس وار فليو كشي كينا بيت في السرعة هل قوم بنو يكوي سنجري كعم تاكو شوار ويسيد انت واجب انت واجب قصو شرسنك كعم تاكو شوار ويجي هدقى كعما إلى أن تلقى أن تلقى لك لغة لك أقوم لأن تلقى ويقتصر حقوقه بسنجر بالساعة سوس أفر ساعة وحاول أفر تقوم بها ساعة لها سوس لها أفر تقوم بها ساعة لها إلى وحقوقه سنجر خمسة أمداد شنقوم بها بيلا شنقوم بها أنا قلت سجد وراء ومبحينا مركة النبي عليه الصلاة والسلام مركة بيه إن إسراف لغصمه الأصل هو عقب والبنت كفلا لكن واحد خاطب ديني واحد قطع ديني تبدا للكفر إن شاء الله وما تنكير تسمبنا إسراف وحاران ولو بحيث أهم في شط النهر وبيض القرق يتمتح الزاج وكاتا هتقولوا في بيها إسراف لما أقول إن والبنت كفلا لبس وسواك سبضان في بيان القطع ديني مبنا باب المسح على الخفين هل كانوا حقلينا مثلا او عصبه وريد كتاب الوضوء كجنا لكن واحد ويسيد اللحر يرى واحد يرى هذا بس الخفين لما ذكر مسيطان كور خف وحوي فواحد واحد قشتوي واقرى مغار للصلاة وتمضى قوه بجرما كذا واحد سيد السجسيد هذا هو قشن مقارنة للصلاة سيد السجسيد وقال إلى عربة قرنة تدي بقبها لقشنة علوا وهذا ماذا قال قد قبوه زائد هو زائد هو مركة أيضا ملا مساجد ملا مركة لقال الاسم بحي وسجد سياقة علوا أحمد وهذا ماذا قبوه إلى حتى تاتس وهذا سجد سياق عقل وضانا لغة هذا ليه كسع على عكي هذا دريمي قبوه دربي هو دربي أما قمدي لك ورب الله يا كندا فحيري سان هو إسان صلاة الدور قرن الله حبر برق يطان وقت هذا فحيري كل لباب يا ابو عيد دقي اثارم بيد من دبيت قلانه ويسي سوغ يا نو دور خار خونا تو زيد و مكه مكه اثار هاي اسلام تو مكه وحو جيدين نبي غينا وحو جيدي عليه الصلاه والسلام ان لغه واخ لا غشن كر واخ خفين ليرادا داور مغاره لا دمن جرا دم بلاستيك بيغ زميان بلاستيك مكه مكه ايل غتو كدي با واخ لا غيس لكن سيجي سيدا انا وخفين زمرضا من نكون كر خفين من نكون كر على شروط بوله اي خفك وإن بيه كر لنا مغري هو صنود السن سيسير دما صد بيه لنا ويان ذي كرق لطا وصوت بحا صما إسان دقوة محا مركا دقوة سلا وصوت محا لسن سيوة مركا ساسوي مثل خفين بالرا وحاويا ومسألة كرتوي مركا قفقا ويسيد كر ويسيد قادنا يا لوغيه مدام قبو درا وزيرو وآن لا تغي كريم مركا وحا بنان إن خفين كاسو أما في أنت عشان تقول قدر ما تبيه تدور من مرينة تا قدر بيها وطابني سلوا لما تسيبه يو وخفين كلام تسيبه وإسلام كا سما حد يسيبه دين كان خلاص كبير محمد الله كم يستحي أن حمام محل جوري قال وعوري حمام نكلا إذا سامع إذا قال وعوري باع بال جرير جرير بن عبد الله البجلي سعيد قال إذا باله كات شيء جرير صحابي جرير لي هذا يا تطور نوزة صعون زقرة أيوك تاسيب يوري ميل قادي وقريستي
ثم مركو كاذي اسكتور لغي ثم توضع وهو يسقاطي مركو يسقاطنا ومسحه وهو بيه مريي على قفيه لبيد سقفه اللغة وجري اللغة ما بطاق قفيه وجري ما بطاق سيبينه كر لذ كرو كمريي بيه كمر مريي فقيل وحالو يري جرير صحابي وحالو يري تفعلوا مئة سمين هكذا صدا او كواها لغة باشا قفيه كان وجره طب اسكي سيبي اسمي قرر لي بيها كمر مريني سامية فقالوا احرن عمها معي لرئيس رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن رسولك كيف البالا سوقا سيانا ونبي لسعن ملك هذه ولا حريبا نارني ثم توضاها دنره يسقاتي ومسح مريي بيه على قفيه لابد يخوك وجرتي لغها وبيها قرر لي كمر مريي قال الأعمى شروحي للراوي الحديث كان قال إبراهيم إبراهيم النخعي تابعي غليلا وحوها قال إبراهيم النخعي وحيري كان يعجبهما صحابته يعجبوه حجب قليل هم صحاب رسول الله أما مسلمين تتابعين قولنا هذا الحديث حديث كان عجب قليل جري حديث القضاء حديث كان صحابته هو حديث كان أولي جابر بن عبد الله أدبي أجع الله يا صحابه في سبعين في كل وجه الله سبطه حوي لأن إسلام جرير جرير بن عبد الله إسلام مريسة كان وقوها بعد نزول المائدة سورة المائدة هو يسيد كشاكين يسو عايدة كشاكين يسو مركي سوزة في كذبه لن كان صوت العمي أيو صوت العمي كذبه مركا النبي كاركين ومركا مصر القفان كانوا صحية يوم مثلا معنا وحي عليه النبي آخر عمره هو كأي مصر القفان فعلا نكا ورونا من جدال كفو إسلامي وجه سورة ما إذا مركا سودكت هو يتد كشكينت إن الله الله دقاء كشكينت مركا سودكت كذب أيو حديث كان مركا ورونا الجريب بن عبد الله هو إسلامي سادبت يدو حويا وأصحاب هذا وجعل نكا صحابي وجدال كفو إسلامي حديث وريو يعني دكي فرير إسلامي حديث يوريهم حتى كردين حديث كالك تبيبين أولوغو نطقي لكن إن كان جدالة دوك إسلامي بسوء من حديث الدنبوي حب إلا حديث تقو دنبال غطرائي وكان مصر قفين كواحد شروي وشروط بولوي وطبقه قال لغا فرشتا عويا مركورة على الظاهرة وين أكشفة أما ظاهرة وويسقا وقبيسنا وويسقا وويسقا يد قشن إيسا كذب القواه ما جالسين يسا دويسات نوكي كابرتو هتين قبيس يوحك لك أبوه يجبين بس هو مركز مركز سوي سنت قرن بيها كتابة نيسا الله ما بقي وهاك دونا نيكا مقيم كاو قول جيسو جو غفر لواتان صعب الله قولي منو صلاة يال كذب هذا موين عشبه نيسية ودبن دو قبيسان ما هو سخول غفر مبشتا جمساق كانت تدح بريم يا بين قول الله قول يا حديث وصوت عبد حديث شرح عن أبي وائل وحال قولي قال وحيد كان أبو موسى الأشعري الصحابي قال إن هذا وحو أخا يشدد كي أتكي في البول كاذب وأدو أتكي جلو إسك إلالين تير يؤدو أتكي جلو كاذب أتروى يا لسك إلالي وحيودي جلو ويبول وحو كاذب جلو في قارورة دارو dalo ku kaadin jiray dad oo ka baqaya dalo ku kaadin soo fardoon doon kaadiga dadal uu ka qabo dalo ku kaadin oo yaqoon oo dhahay in bani israayil umad reer bani israayil ee hada yahuudi hore kaana wuxuu ahaa ida asaba haduu gaaro jilda ahadhim mid kooda maqaarkiisa jirkiisa bawlo kaadi haday gaarto qaratahu ahadhi qaratahu in qatahu wa goynay تجيل بيس ماشي قال كان غارتي ايو هو غوينه بالمقاريض من قصيال هو غوينه ساس هي اي ساس الاول كل الاول واد كي قف كي ميل نجات جاتن جات ارد كي لالني لعل دي ميل نجات غارتو ما يتا تقو مجر ولا غوينه لمقار صدق بي خبر فقال حذيفه يا وحي لصحاب الليل هذا لو جدت وحان جعلابي أن صاحبكم صاحب فينا أبو موسى الشعرية لا يشدد من قوة أكين هذا تشديد أكين
wasakaadada aad u adkaynayo iskaga ilaalinayo oo ilaa dhalo uu ku qaasiyo inuusan saa yeelin ayaan aniga jeclaan lahaa bu saasaan jeclaan lahaa labadtu waxaan jeclaan lahaa ana saaxibakum laa yushadidu in aan adkaynin heera tashdiida adkayntani kaadida iska dhowritaankeedu aadka saan loo adkaynayo ma jeclaan lahayn bu maxaa yeelay balaqad ra'aytunii waxaan is arkay ana aniga iyo rasuulullaahi aniga iyo rasuulka oona tamaasha aan soconayno yaan is arkay hadda goor waxaan is arkay oo aan goobjoog u ahaa aniga iyo rasuulkoona tamaasha soconayno saa u soconay baataa nabigu wuxuu tagay subaadata qoomin qoolo qashin qubkoodu nabiga tagay saa u soconay qolo meel aan xaafad maraynay meel qashin ku daadanhayaan buu nabigu kusoo aaday maray oo khalfa xaayadin derbi gadaajiisa meel derbi gadaajiisa oo qashin qub ah ayuu nebigu kor maray faqaama wuu istaagay kamaa yaquumu axadukum axadkiina siduu u istaago qashin qub ku dhex istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam fabaalata markaasuu ku kaasay meeshii markuu kaadada u leexdayba fantabadtu ay bacudtu fantabadtu waan ka fogaaday minuu nebigu nebiga jog buu ku kaaday sooma jeeda waxaa la yidhahdaa laba runba ayaa ahaad bale mar waxaa la yidhahdaa nabiga uu xanuunsanayo dhabarka fadhiga dhiba se qofkaas uu xanuunsan yahay inaa dee walaa calal maryad xaraj weeyo haddee sida awoodun buu samayn sooma uu xanuunsanaa mar labaad waxaa la yidhahdaa ee joog oo lagu kaasho inay iska banaan tahay hadii qofka kaadada iska ilaalinayo oan dabeeshii waxay kusoo fardinaynin inay asal ahaan ay banaan tahay laakiin in la fadhiisto ay fiican tahay ayuu nabiga dadka tusaalaynaya waana sidaas wey waana sidaas wey marka nabiga dhabarka inuu xanuunayay baa la sheegay fantabadtu waan ka fogaaday minhu nabiga yani qofka markuu meel u leexdo saasoo kale in laga fogaado la rabaa oo aadan waxa kasoo baxay dhegaysanin ama urinin ka fogaatooba fa ashaara nabigu markii dambe waaye farfiiqay ilaya aniga markaan aan kar fogaaday uu u yeeray meel banaanay ahayd nebigu markaa mawkaadada la jeestay haddee meel banaana wey ninka saaxiibigu yihi meel ukunka badan male anuu ii yeeray buu yihi fajiitu waan u imid faqumtu waan istaagay cinda caqibihi ciribtiisa nebi xagga u jeestay gadaajtaa istaagay dadkan ka ilaalinay oo astur ahaan aan u noqday bu ninkaan saaxiibi astur ahaan aan u noqday waa daruurida kasabtay marka hore in laga fogaadaya laakiin meel nabi isku qariya haddaan lahaynin saaxiibkaas meel oo kaadadiin hadday hayso banaan la joogo waa inaa adigaas ku dhigtaa oo maata suwaasadana meeshaas oo far oo astur uga dhigta zaada fii riwaayatin wuxuu ku kordhiyey abu muusa fatawadaa wuu weyse qaatay xudayfu wey zaada xudayfu wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin riwaayo kale xadiis kale marka nebigu markuu kaadadii soo dhamaystay fatawadaa wuu weyse qaatay famasaxa wuu mariyey lugaha markuu dhaqahay calaa qufayhi labadiis quf korkooda biyaha mariyey lugaha ma dhaqin hadda muxuu ujeedaa xudayfa saxaabiga la yidhahda saciid abu hurayra abu muusa inuu sidaan u adkeeyey aniga ma jeclaan jir maxaa nebigaaba meel oo qashinqubas u kaasi haddana waa ka socda oo iska ilaalinaya kaadadina marka in la yidhaahdo aniga dhalo leh ku qaadina meel koombo leh ku qaadina banaan ma ku qaadina jeesay gaari tashadudkaasi aad adeegaas wixi looma baahan buu leh abu muusa ana ta rada dadaalkiis bay ahayd dadka qaar mugta aad bay taxaarad ugu tashadudaa dadna way tadaawalaan dadna waa arkaysaa iyaga waxay dhan iska qudaysanay kaadoo shalabtiina hore biyo kushuba oo socda halagaaba xibtii haddana in kaadadii weli wayaankii baakintii socdaan tasaahulkuna lama rabo aad loo saarananayo oo loo fududaysanayo oo nijaasiba iska ilaalin tashadudku oo aad isku adkayso nama fiicano maantana xeynka ku hayso baalka jaqda ku hayso nama fiican marka iskana ilaali kaadada tartiib iskaga dhaq iska qubs intaasaa la rabaa can almughiira bnu shucba wallahu subxaana watacaala aclam سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك غفر لنا من غفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين صلى الله